ya ku suntan haysada dagaal ee dalka Itoobiya ka hor laysa Liberation Gabriel Meka waxa uu ahaa dagaalyahan hore oo ka tirsan jabhada ciidamada Itoobiya ka tirsan jirtay isgaarsiinta Liberation haatan waxa warjeed ka yahay dagaal lagaga soo horjeedo xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Ahmed oo ka dirayaan gacan ku haynta gobolka Waqooyi ee Tigray oo lagu tilmaamo wucda qarankaasi Itoobiya waxa uu ka dhashay qis masiixiyeena waxaana loo bixiyay Liberation macnihiisu yahay buur design halka magacaabihiin yahay Gabriel Meka loo macnihiisu yahay atoonki wali gala Iraamiga mid ka mid ah saaxiibadiisi oo waayidii hore ka xasuusan Gabriel Meka ayaa waxa uu sheegay markii uu dugsiga hoose ku jiray wax inuu soo urursan jiray bateriyada la daadiyo raadiyowga iyo qalab kale oo elektroniga ee la tuuro markaasi uu hagaajin jiray iyadoo aan magaalada Dubai leed lahayn ayuu gurigooda u sameyn jiray leed koronto ku shaqeeya isagoo markaasi uu guursaday oo ilmo yar dhalay ayaa Liberation ka tagay waxbarashadiisa jaamacadda oo uu ku biiray TPLF si uu uga qayb galo dagaalkii 17 sanadood ka socday ururka kula jiray xukunka Tigrayga ee hoggaamiyihii markiisiga ahaa Minkinsta Haile Mariam waxa uu wasiir ka noqday xukuumadii markii talada laga tuuray ee talada ay qabteen xisbiga TPLF ee wado ugu badan ku lahayd wixii ka horreeyay inta Abiy hoggaanka la wareegin ee 2018kii markala saaxiib koo isku dhaw yihiin jaarna ahaayeen oo la yiraahdo Elimiyahu Kizmaha ayaa sheegay markay 27 military ku dhameysteen dhulka buuraleeda ee Tigrayga oo ogaaday kartida farsamo ee saaxiibkii oo isna kula taliyay taliska TPLF Liberation laga tuuray ururkaasi Liberation Gabriel Michael hoggaamiyaha xisbiga Tigray Peoples Liberation Front ee marka la soo gaabiyo loo yaqaan TPLF ee ka taliya waqooyiga wadanka Itoobiya ee Tigray waxay salaama filan ah isku seegeen ra'iisul wasaaraha dalkaasi Dr. Abiy Ahmed isagoo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ku eedeeyay inuu weeraray saldhig military oo ku yaala waqooyiga dalkaasi 4 bishan ay ku jirnay November ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxa uu ku dhawaaqay in military-ga wadankiisu ku qaadan maamulka uu hoggaaminayo Liberation in ka badan 3 toddobaad waxa socda dagaalka u dhaxeeya ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale maamulka TPLF waxaana ku barakacay in ka badan 36 kun oo ruux oo talaabay dhanka iyo dalka Suudaan sidoo kale waxaa jira dhimashada boqolaal ruux inkastoo la xaqiijin Hamza Dalha wararka telefishinka madaxa banaani Star TV